sharci baa laga soo saaray arintaas, sida wasiirku uu sharaxay. Sharcigaasna waxaa loo asteeyey inuu dhaqan galo berito oo ay bishu tahay 15 November haddii Ilaahay idmo. Waxaa la sameeyey guddi la yiraahdo guddiga dhaqangelinta sharciga siyaasadda xasilinta magaalada madaxda ee Puntland. Guddigaas waxaan rajaynaynaa inuu la wadaagi doono miidiyaha mawaadiicda iyo tallaabooyinka la qaadayo oo lagu sugayo magaalada iyo nidaamka amni oo la rabo in lagu shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkan inaan si hordhac ah ugu gaarsiiyo cid kasta oo arintan ay qusayso, ciidamada ammaanka, dadweynaha, dadka kale oo maaragtay socdaalka ku maraya ama ku imaanaya magaalada madaxda Garoowga. Sharcigan qaabku wuxuu xadidayo idinkoo kaga dhargi doona soo gudbinta guddiga fulinta sharciga kan. Waxaan si hordhac ah ugu sheegayaa cid kasta oo ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda sharciga kan in sharciga la waafajin doono haddii Ilaahay idmo. Kulankani waxa uu daaranaa dhammaystirka dhaqangelinta siyaasadda tayeynta amniga magaalada madaxda Garoowe. Waxa ay soo socotay maalmahan shalay kulankii la isugu yimi waxa uu ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa, maantana waxa ay dhammaystirkeedii dhaqangelinta. Waxaa jirtay muddo dheer laga baaraan degayay oo lala kaashanayay dhammaan cid kasta oo khibrad u leh ama aqoon u leh sidee caasimadda iyo magaalada madaxda Garoowe sidee bay ku noqon kartaa magaalo muuqaalkeedu uu yahay magaalo nabadgelyo, amnigeeduna uu yahay amni dhammaystiran. Arrintaa muddaa la waday, cid kasta oo lays oran karay waxa ay ku biirin kartaa aqoon iyo khibrad oo lala kaashaday. Markii intaa lala kaashada khubaro kadibna waxaa lala kaashaday dhammaan mas-uuliyiinta amniga ugu sarreeya iyo jananada ciidamada dhammaantood. Marka ay intaa isugu timi oo ay dhammaystirtay oo uu ka soo baxay siyaasad qurux badan oo la yiraahdo siyaasadda amniga, siyaasadda tayeynta amniga magaalada madaxda Garoowe, waxaa la horgeeyey golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddana si dhammaystiran oo aqlabiyad ah buu ku ansixiyey siyaasadda. Madaxweynuhuna waxa uu amray oo uu qoray in siyaasadda la dhaqangeliyo. Waxaan rabnaa marka halkan inaanu maantay aanu ka soo jeedino dhaqangelintii siyaasadda. Waxa ay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay idmo maalinta berito. Adeega mareeg Swip account ee bankiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.